معنى بارلمان كينا أمتاقي كرو أو مرنية كرو عيدا ماذا إتوبيا بحانو إتوبيا مركو ويقوقان تهي عيدا ماذا أجنبيك دالك جوغا إيادا كاقوق بادن سببتو يتهي دالكنا ويالا دريس قيلنا ويهي هي ستا لابا قيل كو مروا عيدا ماذا أدمس أو كسو قلي شرعيكي بارلمان كا على مدي أيو أيا أقران أنا ما أدمس با أقران واتي الدنيا دا أيكو أغيين سومالي إن أيكا هول جليسو one point بقول كيف اللي احنا نضلك يا ذا هيسا second قلب كلا بعد إثيوبيا شرعي أو يدو نن أم سمعة سومالي أي كهول جلي كرتو ما شيء ربطه mandate أنا معنى حلي أنا الحين سو جلي كرتو سو بيح كرتو ثانا الدنيا دو ورقد بيكسي دتا حسن شيخ محمود أدي سببه وقص حي صدق كون او عيدما إثيوبيان او كبحسن كوا أدمس إني سوغلي كران مركي ربان مركي ربان اي كبحي كران قفك يدلان ان لو يدين كرين حتى قفك يدلان ان لو يدين كرين إساق حتى دا يدلان يا ويدين اي مركي اي إساق فرميه سو مالي دو حيتر هذا دقنت حريق اللقو حرايو حق له يكسي دتا حني دقنت حسن شيخ محمود فيريا يلو عيدا ماذا إثيوبيا أبس يعني كجرة والدنيا ده يكو أجين سوماليا شرعي برلمان كعيدا ماذا سومالي إيش شيء اللي هو كينا عينا معني أي قيل كهيسته أيه وحوك ضري عيدا نن أبس أو إثيوبيان أو حل جاي ربان ضلك كلية عيدا ككلية مر كاي ربان سوق جلي كرا بيحي كرا قف كاي ربان دلي كرا وأيجا وأنا عيدا ككلية مدحوينها الصومالية نوع عسى فرمدة وجود جدي مركي أدي سببا وتجايي ترم يدي هراء إسلام معني حكم لبلاد سنة وتشوجو مركا إثيوبيا مركا لبلاد عسى قضبة مرو حيلة ذا بكل بنا لوجس ودسي إلا إيه مركي معني أفنير أي أرجع حسن وجس ورطي وحمر لجس ودري وقضب international law gana wuxuu fasaxaya hadii dal aad tahay dalka dariskaaga qatar uu kaaga iimaanayo ya qatar taasi in gudaha dalkaasi aad isaga celisid si aadan u dumin qodobkaasna way haystaa Ethiopia al amum soo ururi marka sharciga baarlamaankan xasan ma tagi kariyo Soomaahan okay Ethiopia na qeylkaasi labada ay haystaa dadkii deegaankana way rabaan oo state ka ay joogto haday ku kacsanaan lahaayeen xitaa waxbay ahaan lahayd laakiin state ka ay fadhido lixda gobol maxamuud sayid aadan waad aragteen oo axmed madobe ma ogolay Ethiopian inuu baxa oo ma arkayse macnihii lafta gareen iyo dadka reer Maryland ma ogola hawiyan ugu soo duulayo na dhacay ma ogolaan karno waay intaas iyadoo jirta wax kala jira marka yaab leh wax yaab kale waxa weey golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa ka fariisanaaya xaaladda Soomaaliya hay ka fariisanayaan ciidamadan shisheeye ma laga saaraya Soomaaliya hadda mise laga ma saarayo 2024 ka gabi ahaantooda ma laga saari doon ciidamada shisheeye marka leeyahay Ethiopia way ku jirtaa doogow Hassan Ethiopia gooni inay u baxdo dhulka digilay Mariflo inuu gooni u qabsado rabay isagoo ka dabaqtamaaya ama ka duulaaya 2026 ka lafta gareen iyo Axmed Madobe yeesan macnii dhun qabad kugu noqonin oo Saciid Cabdullaahi Dani iyo iyagoo iskaashanaya hadhowdi teendadii aanay kugu celinin isagoo macnii dagaalkiisu yahay laakiin golaha amaanka aanu hadda madax joogo laakiin go'aanka ay gaari doonaan hadda ku sheega hadii Ilaahay uu ka raali noqdo waxa ay dhihi doonaan ayaan hadda ku sheegaya ha iga baro way fariisan doonaan golaha amaanka saacadaha ama maalmaha soo socda hadii Ilaahay uu ka raali noqdo Soomaaliya xaaladeeda faro way ka baxday maxaa yeelnaa ayay dhahayaan warka ma ku dhacay maxaa yeelnaa maxaa la yeelaya jawaabtu waxay noqonaysaa ciidamadan saddex sanaan ugu darnay kulligood walaa Burundi walaa Ethiopia wala markayse macnaheey nimanka la yiraado Djibouti wala markayse Uganda wixii ciidan shisheeye dalka Soomaaliya jooga macala booliska Nigeria kulli saddex sanaan ugu darnay dhii doonaan saddexdaasi sano ha ku soo gabagabeeyaan hawlgalkooda saddexdaasi sano gudahooda ayuu abow atooraha lugeeya Mareykanka isagana uu diyaarsan doonaa ciidankan markuu baxo ciidan
aan shuraaka lagu la ahayn kuwan shuraaka lagu la yahay Soomaan ingiriis ingiriisow adoon adoonow ayaa soo dhaxgalay ciidanka isaga uu Soomaaliya macnihi keensanaayo keye ay uga wakiil tahay saddex sano gudahood uu sii diyaarsan doona ciidanka la diyaarinayna Ethiopia number 1 ah tirada ugu badan ee la qori doona Xasan Sheekh Maxamuud haye Xasan haye wax kale ku gudara hadana Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku yiraadeen nimankii beesha caalamka ahaa niyow adiga shaqaan kugu ogeyn ciidan Ethiopia habaxa iyo ciidan noocaas adi shaqadaada ma aha adi waa lagu ilaaliyaa waa lagu kontroolaa markaysa macnaheedu waa lagu caawiyaa adi shaqo ma lagu diraa maxay tahay shaqada lagu diray argixisa la dir aawa argixisa la dirka wajigi koobaad aaway intee horeysay natus oo nataabsi xisaabaad natus musuq maasuq natus afar sano lagu siiyay Soomaanaha afarta sano markay dhamaato doorashadiina noo soo hormari hadda siday u dhacayso hadha ma taabisa maahan saas ay tahayna dhaqaalihii waa laga goostay gunnadii waa laga goostay waxaana loo sheegay wadar ogolna waa ka rabnaa baa la yiri waa tan ugu dhibka badan Xasan Sheekh Maxamuud wadar ogol macneedu waa maxay waxaan ka rabnaa Siciidani oo fadhiya Puntland oo fadhida waxaanu ka rabnaa madaxweyne lafta gareen oo fadhiya waxaanu ka rabnaa madaxweyne Axmed Madobe oo fadhiya waxaanu ka rabnaa madaxweyne Qorqor oo fadhiya waxaanu ka rabnaa madaxweyne Guudlaawo oo fadhiya oo wadar ogol ah waxa isku raacsan tihiin dalka Soomaaliya meesha u guuraayo doorashada markaysa idinku heshiis ku ah macnay fadhiyadiina caadiga ahaa oo wada dhan ayaan ka rabnaana waa la yiri Xasan Sheekh Maxamuud uu wareeray intuu wareeray ayaa hadda intuu wacay William Ruto wuxuu ku yiri Ruto wow markaysa macnihi aniga waxaan fara ku haya malahane saaxiibow qandaraaska ciidamada Soomaaliya la keeni doona ee Mareykanka adiga hadda uu ku siiyay walaalow macnihi waxa iga sii wiir yani anigu jaranjar baa cirka ii saaran uu Xasan Sheekh Maxamuud cirka jaranjar ma la saari karaa ya war cirka jaranjar ma la saari karaa wuxuu yiri Ruto wow shalayna muxuu lahaa fariintan iga geey Mareykanka Ruto qandaraaskiisu soo qaatay moogt waa la karaameeyay si weyn aan loo soo dhaweeyay wixiisa markuu soo duubtay wuxuu yiri waan arkaa ee adaa badarno Ruto waa nabad iyo nolol deegow adaa badarno la ahee adiga macnii marka atoori geeska Afrika ahee anigu cirka jaranjar ii saarane bal qandaraaska lagu siiyay macnii dhadhamada waxa iga soo gaarsiiyay madaxweynihii Soomaaliya marka toogsigaas uu ku soo dhamaaday war hadhaadha ma taa mise maahan ha qandaraaska ciidamada macnihi adiga mas'uulka ah ka tahay ee Soomaaliya loo soo qori doono wax iga sii Ilaahay baan kugu dhaarshay ninkaasi dawlad baa loo dhiibay ciidan dhameystirana loo dhiibay markaysa gorgora loo dhiibay haramacada loo dhiibay waxba looma reebin muxuu ku qabtay ciidankii intuu baabiyay baa hadda wuxuu toogsanayaa William Ruto oo shalay uu rabay inuu dilo oo uga heeliyo Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga musiibo ma ku dhacday mise kuma dhicin Xasan Sheekh Maxamuud okay magaalada Baydhabo dubaha kaga dhacay maxay tahay dubaha kaga dhacay waxa weeye in saraakiisha iyo dawladda Ethiopia kuwii ugu murqaha kuuskuusnaa cawada Addis Ababa ay tahay Baydhabo xalayna ay ahayd diyaaradii ugu dambeysay ee weyn inay kasoo degatay caawa Baydhabo oo wada wada saraakiil garbaguduud ah sidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladdiisa dhulka loo gelin lahaa ha dagaal rasmi hadduu bilowday lafta gareen ninka la leeyahay waxay ku yiraahdeen tuutaad xiranaysaa kuma arki karno adoo shibila waa inaad tuuto xirataa waa in dawladda Xasan Sheekh Maxamuud markaysa aad la dagaalantaa yacni ninka la rabo inuu dawladdan jabiyo qabiilka hawiyana la darisa waa adigaa lagu yiri lafta gareen we support you waan kula jirnaa hoggaankaadaan ogolnahay adaan ka amar qaadanaynaa macni ku dhaqaaq haddana tiraadid madaxtooyada xataa waan gelaynaa xamar waa ka soo saaraynaa ninka la yiraahdo waayo adiga head of state oo state ka ah
ماركيس هذا أقول باور بدن دول كان هذا إسكاله سوماليا هو فدرال فدراليزم كان شيء سان كقول أقلني go ahead حسن شيخ سجل محور ربي لفت جرين إن أمشي كقادو مركو أول كقادي وياي إذا ماذا إتوبي أيق بحر مركز كديب أن كده مشاس إنه حضر دارش كوقبته إنه جربها رئي جد دارش كوقبته ماركيس معنيه ويرادو أحمد مذوب إسكبح الحويني لا دارته واكن كديب ديجي لي مريفلا قارتو يسجليه دارات كقارتو يسجليه معني إسكعلي نايا إسكعلي إنه سمي حسن شيخ محمود أحد بيقول حنتها أرنت شاكذي سمرك وحيكو صوروا دي هوياو هوياو قدلاواو هوياو غرغاراو هوياو انتاس ويدافي ويس الدولة نما اللي اسكوه قاعد كامبين كمركو كجري يا دارود بان اسكعليني إنا محمد وحداد بافلت جوكتو أنك عدالك جوكني مدحوين فرماجو وحاول لمن إنو إساقو استوكت بس مدحوين فرماجو ناك إساقا أو فري أيو معاسي المكاكات بلايا هدا هدا بيد شيء هدا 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 مدحوين حسن شيخ وحد ما استوكت مركا ديك أديك ما قد جرى إسقى إسقارت ما ضي نكية هذا كار ولقي إسقى مرايات إسقى فيرين مرايات إسقى أركي وحيري ولقي إنسان إسقار ما ضي مانتي يعني مانت سيدان إسقار ما ضي ولقي إسقى مار إيمانين حسن شيخ ومانت كورنا أديك أديك ما استوجن إسا إسلام تلا كلية ماية إسلام هاجة معني أنت أتفرط معاسي أدنى مكراسة حنا إسا دو تدبتن سنة شرقة ما دام فرمان جسدا سات كل هذي أذان كور سجينا مدحوين حسن شيخو ما أركي سمعني بنتلان أفري لباتن صعب يكبر برويسا وأفري لباتن سنة لسعودي ساي بل كورنا عاوة معني النغو الرفريفان بان تيندا دي آذينا تيندا دي أدي دانيت شرف كي أدي دانيت ما أنت تيندا دي مكوهر تالا سياد أغا بحسن كرتا مركا هدي اللفتة قراني أحمد مدوبة يدني آذان ماشي كسارين تيندا مهور تاوي maxay dhig jireen tan waa qaxma hurto hadda waa teendha ma hurto teendhada wadkaaga mowdkaaga oo kala waay lafta gareen bixi maayo waxa sugeysa lafta gareen hadii qabriga aad gashid qabrigaaga sidii ajax oo kale ninka u faagi doona inuu noqon doonaan rajaynaya lafta gareen 2035 waay haduu nool yahay haduu iskiis isaga tago waa gooni awada wax jiraan ku sheega aniga amar ilaahay waa gooni maamulka allah wata ku bushaareeyso oo markaysa ku seexo kuna soo toos dhikarkana yusa kugu badanin sokortana yeesa kugu badanin abdi asiis lafta gareen haduu kursigaasi iskiisa uga tago waa war gooni ah ama uu geeriyoodo ileen nafta la isuma dhiibine macnaheey la ismana siinine waa la isu dhiibay 2035 inta ka horaysa teendhadii ayuu kugu cadaabayaa هذا ما فهميسه تين لذي أيو كوع عذابية سياسة مسرح وكوع عذابية نينك كرسي كاتوري دونا نسيد أتشيكتي وادقة هذا هراء الشيء وحاتري أنت لفت جرين وجوجو محمد عبد الله فرماجو فيلا سوماليا كما بحين أدا يري أديك أي يري يجيلي جيلا يري صقنا أنت لفت جرين وجوجو كما بحين فرماجو فيلا سوماليا هول نمدوا kumanaan kun oo talaaba ino dhiman marka qorshihii la idii soo dhiibay geel uu idii soo dhiibay waxaan rajaynayaa balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay habar weysa la'aan tukatay dhuusana ku dartay atciyaadka ku dhuustay bay u eegtahay marka taana ku bushaareeyso ana ku dhahay macallinka lugeeya qaybka ma ogi laakiin sida qorshaha uu yahay maamulkana allah wata markaysa ilaahayna inuu aqbali doono والله بدينا يا مدام لفت جرين وسن دولمي وسعنين لفت جرين صومالي ما ورادين ايو لفت جرين انو رادين ان او قريد دد او كدولو بيرد دد او كدولو هوية حتى لول كيسي اساقو كأود بدن وسن ربين ان او قبليسي كفصدو ان او وحدلو دد او لايو بلسا او دون ايو ان بوغا حلال ايو شعبك صومالي يد لايسو عليو دل ايد ديبت صومالي دو قعماها اسقبسطو awood qaybsi sinnaan iyo cadaalad ku saleysan in Soomaaliya ay ku wada noolaadaan bacdama dadku ay walaalayeen lafta gareen maadaama sida uu ku socdo Ilaahay uu garab siinaya daacadnimadiisi ayaanu ognahay anaga xataa mudan mucaarad ku ahayn muddo 4 sano ah ayaanu lahayn ki dalbaha laha laakiin markii ugu dambeysay daacad inuu yahay
oo lacag inuu jeebka ku shubto kaliya aanu meeshan u imaanin markaan xaqiiqsanay uqdad aanu qabin kuwii 4 sano caynayay macnii afis uu u fidiyay jagooyna uu ku sooray dhaqaale uu siiyay qaranka u shaqeeyay uu yiri Soomaali baa tihiin may xirmay laan baa tihiin markaas ayaanu garowsanay in ma arkayse macnii muumin uu yahay waxaan si ogaanay isagoo safar ka soo galay macnii haraad dibic la roobaad loo fisho sida dheemanka oo kale oo dadku ma arkayse ay qaliyay xayaan jiilal daran uu jiro banaan bixi marka macnii la soo dhaweeyay waxaan idin ishaaray buu yiri rabbi tuug ilaahay inuu roob nasiyo aan ku dirsano gacantu kor u taagay garoonka shaati guduud isagoo taagan oo marka diyaaradda ka soo degay aamiintay u qabteen xalaal qudatada waxa weeye subaxii dambana maba la isla gaarinba wadanka oo dhan roob baa macnii ilaahay siiyay qabowgii dhacay barwaaqadii waa la wada ogaa marka yacni waa nin la tijaabiyey waay sahansan waay sujuuddana ay ka muuqato salaadana aanay ka tegin oo ilaahay aqoon ah oo nin wanaagsan ah weey marka ilaahay uu garab siinaya lafta gareen maadaama dulmi aanu ka aanu ku socono daacad uu yahay annaga dadkeena digilay mirifla ah qaar badan oo aanan aqoon u lahayn lafta gareen waxay u haysteen nin cuqdadlow ah waxay u haysteen nin maarkaysa macni kaliye xun ah waxay u haysteen nin gacan adag waxay u haysteen nin macni macangag ah macangag uu yahay xaq uu macangag uu ku yahay macangag uu yahay isbaarad uu diidaa macangag uu yahay tuugad uu diidaa macangag uu yahay cadaalad darad uu diidaa waxaan saas u leeyahay maanta u dambeysay baydhabo waxaa lagu kawiyay oo lagu dilay cadaaladda siduu ugu adag yahay lafta gareen daraaddeed nin takfiir ahaa oo tooray ama midi ama golxob ku dilay muwaadin u dhashay Soomaaliya ama muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda state-ka dilay ayuu macnii kawiyay uu tiirka geeyay isagana uu ka daba geeyay taana waa cadaaladda laga la'yahay magaalada Muqdisho maanta ninkii laba jeer maxkamadda ay xukuntay Sayid Cali aan u jeedno naagtii uu gubay oo firinjeerka 7 maalmood ka badan ku jirtay kadib markii la aasay maanta yacni diyaan kala qaadanay gabadhaasi ninkii qabay aabihii ayaa warqad kala saxiixanay ay ku doodayaan habar gidir maanta xeebtooda cadaaladdii laga waayay dawladda oo ma arkaysa sidee aabaheed oo taagan warheedhe macnii noogu imaan karta aanay dhihin qunsuliyadda ama dawladda federaalka cadaaladdaasi baydhaba laga helay oo caabudu waqba laga helay qofkii qof nusan la nusaayo oo cadaaladdaasi waxaa laga helay laasacano maamulka qaatumo oo qofkii qof dila la nusaayo oo waxaa laga helay Puntland oo iyaduna qofkii qof dila tiirka la geynaayo oo la tooganaayo maalinta beri sabtida ahna waxaa la toogan rabaa laba nin oo isdilay oo digilay mirifla ah midi uu nool yahay midina uu geeriyooday midkan noolna dhaawaca ah oo la daweynayay waa cadaaladda fiiri laba isdishay mid baa macnii kow looga siiyey midna dhaawaca gaaray kii kow looga siiyey aakhira waa la duugay kii dhaawaca noqday waxaa la yidhi xaq buu leeyahay in la daweeyo waa la daweynayaa dawadiisii markuu dhammaystay hadda maalinta sabtida ahna godkiisu uu qodan yahay tiirkaa la geynayaa cadaaladda baydhabo taallaa waa sidaasi walaa hawiyaan lagu dulmin karin walaa daarood baan lagu dulmin karin walaa dir baan lagu dulmin karin walaa dan wadaag baan lagu dulmin karin walaa digil iyo miriflaan isdulmin karin laguna dulmin karin gaal iyo islaam baan lagu dulmin karin waxa weeye shacab haddaad tahay damaanad buuxdaad u haysataa amnigaada macnii toos haddaad u socotid jaajuus aadan ahayn lacagtaada halkaasaa ku dhegdhegsanaysaa labada habeennimo halkaasaa doolarkaaga ku dhegdhegsanaysaa dahabkaaga macnii korad macnii waad wulfinaysaa adoo sidaa u socda ayaad labada habeennimo maraysaa buundadii abshirkaahin iyo ma arkaysa macnii buundadii loogu magac daray bardihii ku yil isha baydhabo heesta loogu magac daray waad maraysaa baydhabo waa magaalada ugu amniga badan koonfurta Soomaaliya